bismiillahi raxmaaniraxiim magacaygu waa cabdiwaaxid cismaan waxaan ahay loyer ama qareen degan dalka maraykanka gaar ahaan gobolka minnesota waxaan salaan ujeedinayaa shacabka soomaaliyeed meel kastoo uu joogo gaar ahaan jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka maraykanka e, xalay waxaa dhaqangalay xayiraadii uu soo rogay madaxweyne trump ee uu kusoo rogay socdaalka ama soo galitaanka dad e, lix dal udhashay oo uu ku jiro dalka soomaaliya e, da dhaqangalka xalay markaa waxaa runtii aad iyo aad uga muuqatay in uu wareer iyo jahwareer uu ka jiro arrimo badan oo xayiraadaas la xihiirha sidaad ogtihiin maxkamada dalkan ugu saraysa waxa ay qayb ahaan u ogolaatay madaxweyne trump inuu dhaqangeliyo xayiraadaasi marka su-aashu waxay tahay qaabkee ayay udhacday xayiraadaasi kow waxaa islamarkiiba uu qaaday maamulka madaxweyne trump tallaabo uu ku qeexayo cidda looga jeedo qaraabo dhow waayo siaad ogtihiin maxkamada sare waxay hore usheegtay qofkii kuleh qof qaraabo ah uu u joogo dalka maraykanka ama hay-ad xiriir la leh hay-adaasi hanoqoto hay-ad samafal hanoqoto mid waxbarasho ha noqoto hay-ad dowladeed qofkaasi isaga oo ama soomaali ah ama lixdaa dal udhashay waa uu soo gali karaa marka su-aashu waxay noqotay yaa ah yaa la dhihi karaa waa qaraabo maamulka madaxweyne trump waxa uu islamarkiiba soo saaray wareegto uu u qaybiyey dhammaan safaaradaha dalka maraykanka ee adduunka waxaanu sheegay qofka soomaaliya ama lixdaas dal mid kamida u dhashay ee soo galaya dalkan waa inuu kuleeyahay qof qaraabo u ahoo dhow qaraabadaas dhowna waxaa looga jeedaa buu yihi dadka ay kamid yihiin waalidka ilmaha xaaska dadka ay kamid yihiin xididka dhow ee sida qofka sodoga looyahay ama gabadha maamada maraykanka joogta ay sodoh utahay oo kale وحسدوا كلا وكرر يبي قرابة عسي ضد بدنه أي كتيران أي كتيران في عن أما أضنا ملا اه سدا لايقا مركا يضد بدنه حديد كجود أه يو قرابة جود أو فر بدن أيه وكرر يبي مركا طبعا واحد دلنا دوتا خلاف فر بدن مرم فر بدن أو كل شيء يا لوجت إذا قرابة ده وحنا ندمو ده هانتي فهم درو إيو استعمال درو سح قلدن واستعماله يو مامل كما حين ترام جو أنكي كصوب حي محكمة تصرف وحكى له هانتي أرن اه لجو اه فرحة اه إن درب محكمة دي سوفر سوف رجليين فسراد قلدن اه مامل كما حين ترام وكو فسري معناها قرابة عدة لوجت شيء ده إسلام أنت وح قبل كهواي أو كتر سندل كمريكن كا اه محكمة كتالا اه لجحريه اه دعوت كدن أه فسراد داس قلدن waxaa sidoo kale aan filaya oonodorosaya anigu sharciyaqaan ahaan in maxkamado fara badan oo maraykankii ay run ahaantii si dhaqsa usoo faragelin doonaan iyaga oo ku qasbi doona maamulka madaxweyne trump in aanu soo koobi karin qeexidda waxa looga jeedo qaraabo sidaa awgeed waxaa muhiima dadka soomaaliyeed in aanay durba niyadjabin ee maraykanka waa ay soo gali karaan dadkii dhammaan fiisayo ay u xeraysnaayeen ee qaraabo dhow kuleh dalka maraykanka qofkii marka ay jirto arin gaar ah oo sida aan sheegay eay fikir gaar ah ama ari qaldan laga dhaadhiciyey waxaa muhiima in aanu wararka kutirikuteenada ah dhagaysanin laakiin u si toosa ula soo xidhiiro dadka looyarada ah